in return for this the beggar stood on his head and sang songs i gave him a meal he ate the food and drank the milk then he put a piece of cheese in his pocket and went away later a neighbor told me about him everybody knows him his name is percy buttons he calls at every house in the street once a month and always asks for a meal and a glass of milk okay

aaysrday shalay ebega nin tugsada ah ngd at myor ayaa wuxuu soo garaacay albaabkayga nin tugsada ah ayaa wuxuu i soo garaacay albaabkayga h m wuxuu iweydiiyey for a mal raashiin ayuu iweydiiyey ama badar ayuu i weydiiyey ama cuno ayuu iweydiiyey glass acno ah ama koob acno ah ayuu uweydiiyey taa bdeedain return for this taa beddelkeeda the bega tugsadaha stud wuxuu ku istaagay onhs hd madaxiis ayuu ku istaagay ntn fothis taa bedelkeeda the beg tugsadaha ama tugsadihii stud wuxuu ku istaagay on his head madaxiis ayuu ku istaagay snsongs wuxuna ku heesay songs, <much> songs. heeso i giv him waxaan siiyey asaga meal badar ayaan siiyey ama rashin ayaan siiyey ama cuno ayaan siiyey he at wuu cunay the food cuntadii wuu cunay ama rashinkii wuu cunay anddru the mlk sidoo kale canadiina wuu cabay then kadib He put a piece of cheese in his pocket. He put a piece of cheese. Gabal and farmaja. Cheese was farmaja. A piece of cheese. Gabal, farmaja. Ankusaila akan. Then kadib. He put a piece of cheese in his pocket. Jebkisa Aya Gabal, farmaja. He put wahugli. A piece. Gabal of cheese or farmaja. In his pocket. Jabkisa. Ayugli. wuna si baxay lata kadib ama muddo kadib e neighbor nin deriska ah ama qof deriska ah a neighbor qof deriska ah told me ayaa ii sheegay about him wax asaga ku saabsan wuxuu asaga yahay vrdnws him cid kasta way taqaanaa asaga his name is bercbuttons magaciisa waxaa la yiahdaa buttons he calls at every house guri kasta asaga in the street or Kuyala wadada guri kasta wadada asaga once a month bishiba halmar and always had your gerna asks wuhu for a meal rashin ayu widiya ama badra and iyo wuhuka lo a glass of milk a glass ana waaa taaina amay ha mar aankusoo eliyo erc artos waa qof magaciisa i hajustmed toahouse in ridge strt hadda ayaa waxaan soo degay ama aan u soo wareegay guri ku yaallo waddada bundada yesterday shalay a begar nod admidr nin tugsadaah ayaa wuxuu soo garaacay albaabkayga

he calls at every house ithstrt oc a moth asaga <laughs> wuxu waaa guri walbku yaalwadada ku yaala bishiiba halmar ayuu waaanaweydiy had iyo jarba wuu weydiya nwdadbadwdy glan <laughs> waxayla tahay okay. in si fiican loo gartay amaba loo fahmay Halmar Marka and an Ario reading a new wordiska Ian Sodomarena Percy Buttons Percy Buttons I have just moved to a house in Bridge Street. Yesterday a beggar knocked at my door. He asked me for a meal and a glass of milk. In return for this, the beggar stood on his head and sang songs. I gave him a meal. He ate the food and drank the milk. Then he put a piece of cheese in his pocket and went away. Later, a neighbor told me about him. Everybody knows him. His name is Percy Pottons. He calls at every house in the street once a month and always asks for a meal and a glass of milk. Okay. En marka waxaan soo dulmarayaa neworska ee cashirka ku jira bega waalaa ega waa wa tuugsade wa nogtasoo garaacay nogt, okay. oas garamaxaa kalnagu usi waa wa rashin wa ama waa cuno ama sidoo kale waa badar intaas somaalidu waa way okay. tiaahdaa maxaa kaluu nagu cusub halkan stuud waxa waaye ku istaagay way stuud waxaa laga keenay stand okay n wa bast sang waa heesid ku heesay way song heeso okay eid waa cunay way waxaa laga keenay eid oo cunis ah okay jees waxa laga wadaa waa farmaao farmaajoda waa lacunaa farmaajoda waa takaniin bisna waa gabal bocketna waa jeb bocket wa jeb nghbor wa dr ngbor wa dri ok maxa kalo nugu usub strt waa wadada ok waxay la tahay in si fiican loo fahmay an arka h ilaain fallan inaad videoga algarayso wyo diia garaso waanonsa irgelin sido kale casharka ama videoga wuxuu gaarayaa qof kal ayu gaaraya qof kale ayaa arki doona in sha alla mara si aagana ga aadst dganaad ga aadst oo aadna uga hesho aa akan kuso gebgaba aad guul wsalaamu alakum wraxmat ullahi wbarakatu